sodonkii sano ee ugu dambeeyay Soomaaliya waxay ahayd mid ay ku loolamaan qowdaha caalamka oo kala ha danooyin kala duwan kuwaas oo faragelin baan ku hayay dowladnimada Soomaaliya kadib doorashadii ay xilka ku qabteen kooxda Damul Jadiid marka loo eego wadamada danaha kale ee Soomaaliya saameynta ugu weyn hadda waxa leh dowladda Imaaraadka Carabta taasoo xiriir qoto dheer la leh kooxda mafiyada ah ee Damul Jadiid iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedada ka jira dalka oo ay ugu horeyso maamul goboleedka Puntland labii labaatankii bishii May dowladda Imaaraadka Carabta waxay u ahayd guul siyaasadeed oo ay ka gaartay marka loo eego danta ay ka lahayd Soomaaliya iyo guusha ay gaareen kooxda ay xiriga u hayso ee Damul Jadiid iyo kooxda kale ee ka talisa gobolka Bari ee Aranjaan taasoo u suurta gelisay dowladda Imaaraadka Carabta inay helaan dalabkii ay ka doonayeen guulaha ay gaareen dowladda Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah iskaashiga amniga qaranka oo ay iyagu daabaceen ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay kaasoo dhaqan galay iyadoon la horgeynin golaha shacabka heshiiska waxaa ku jiray in ay qoranayaan ciidamo badan oo gaaraya ilaa 8,000 oo ayaga toos uga amar qaata kuwaasoo bil ka hor la wareegay gacan ku haynta amniga magaalada Muqdisho kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka geysan karaan wax walbo ay doonayaan sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in heshiiskaasi uu u ogolaanayo in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka hirgeliso magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya laba saldhig oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaasoo sida la xaqiijiyay ay ka hirgeliyeen lana filayo inay ka hirgeliyaan kaasoo aanan ka amar qaadan wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka xoogga dalka dowladda Imaaraadka waxay xiriir fiican la leedahay maamul goboleedka Jubbaland sida ku cad heshiiska aan soo marin baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka hirgelin doonaan saldhig weyn oo ciidan ah kaasoo isugu jira saldhig diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saldhigga ciidanka dhulka iyo midka badda balse arrinta inta badan dadka ay isweydiinayaan ayaa ah sidee ayay dowladda Imaaraadka u kala haynaysaa saaxiibada ay ku leedahay Soomaaliya kuwaasoo iswada khilaafsan sida ay qabaan dadka u dhun daloola siyaasadda Soomaaliya Imaaraadka dhammaan shuraakadaha ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa madaxa isugula jira oo iswada khilaafsan taasoo ay sheegeen in dowladda Imaaraadka ay si fudud uga dhex faa'iidaysan karto khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamul goboleedka iyo dowladda dhexe bila Soomaaliya ayaa waxa ay xiriir fiican la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta taasoo uu wacdiyay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud balse sida aan wararka ku helinay dowladda Imaaraadka ayaa yareysay taageerihii dhaqaale iyo midkii siyaasadeed oo ay siin jireen kooxda Damul Jadiid isla markaana ay haatan diiradda saarayaan sidii ay u gaari lahaayeen danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya waana tan keentay inaysan soo faragelin khilaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa labadii sane ee ugu horreysay xukunkiisa waxa uu ka shaqeeyay in maamul goboleedka dalka aysan wax xiriir ah la yeelan wadamada dariska gaar ahaan dowladda Itoobiya taasoo uu sheegay inay ahayd daad ay ka soo xireen beerta balse maanta dowladda Imaaraadka ayaa waxay u sahashay Axmed Madoobe iyo maamulka sheegiisa Jubbaland oo 5 sano ee lasoo dhaafay aan xiriir fiican la lahayn dowladda Itoobiya iyadoo dowladda Imaaraadka ka codsatay dowladda Itoobiya inay la heshiiyaan Axmed Madoobe taasoo ka soo horjeeda is-ixtiraamka laba dowladood oo daris ah isla markaana ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi u aragtay mid ka soo horjeeda siyaasadeeda arrimaha dibadda taasoo keentay ifafaalan muujinaysa khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya mana muuqato ifafaalan muujinaysa in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaad xaadiso labada dhinac taasoo ka dhigan in dowladda Imaaraadku ay isku dirayso labada dhinac si ay u gaarto danaheeda sidoo kale marka loo eego dhanka Puntland dowladda Imaaraadka ayaa u aragta madaxweyne Saciid Dani inuu yahay shaqsi taabacsan damaceeda ku aadan danaha ay ka leedahay Soomaaliya isla markaana uu kaga muhiimsan yahay kooxda Damul Jadiid taasoo lagu macneeyey in dowladda Imaaraadku ay xoogga saarayso inay xiriir fiican la yeelato dowlad goboleedyada dalka si marka ay hadhow isqabtaan dowladda dhexe aysan u dhicin wixii ku dhacay xilligii dowladdii Farmaajo oo keentay in laga ciiriyo magaalada Muqdisho joogitaankooda magaalooyinka Garowe Kismaayo iyo Berbera ayaa ah istaraatiijiyadda siyaasadeeda fog oo ay ku doonayso inay saxmeyn ku lahaadaan dowladnimada Soomaaliya ayagoon isla markaa ka cabsi qaban isbeddel ku yimaada filla Soomaaliya marka loo eego dhanka Soomaaliland iyo xiriirka Imaaraadka ayaa ah mid soo socday 10 sano ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahaa ishii ay ka soo galeen Imaaraadka gudaha maamulka Soomaaliland sida la aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qarsoodi ah ugu saxiixay shirkadda DP World in ay maamushada ka dabarbara taasoo sida muuqata aysan wax dheef ah ku qabin Soomaaliland baarlamaankii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
ayaa waxa uu soo saaray hindise sharciyad ka mamnuucayo in shirkadaha Imaaraadka ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Inkastoo uusan dhaqan gelin, haddana dowladda Imaaraadka ma aysan joojin kala qaybinta iyo xadgudubka ay ku hayso madax bannaanida dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu waday sidii uu u fulin lahaa danaha dowladda Imaaraadka Carabta halkii uu ka caroon lahaa faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Ayaa waxa uu kulmo la yeeshay Guudlaawe Qoorqoor iyo Lafta Garen si uu uga dhaadhiciyo inay xiriir la sameeyaan dowladda Imaaraadka. Sida aan wararka ku helayna, qaar ka mid ah saddexda maamul goboleed ee la kulmay dowladda Imaaraad, taasoo uu u ballanqaaday inay ka caawin doonaan dhismaha ciidamadooda iyo inay ka samaystaan saldhigyo ciidan. Siday doontaba ha ahaatee, dowladda Imaaraadka ayaa maslaxadeeda ka dhex aragtay in burburka Soomaaliya sii daba dheeraado, bulshada kale idhowda qabiil ku xoogaysto, dowladnimada Soomaaliyana wiiqdo. Intaasi ayaanu ku ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.